waxa maanta si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee la doonto wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasiirka wasaaraddaasi xasan xafladani oo ka qabsantay gudaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay isla markaasina ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadani mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaraddaasi iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaraddaasi mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isla markaasina khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey agaasimihii hore wasaaraddaasi cismaan xuseen warsame waxaanu sii dardaar wariyey shaqaalihii uu ka tegayey iyo guud ahaanba shaqaalayaasha ku cusub wasaaraddaasi waxaanu sidoo kale ka warramay waxqabadyadii kala duwanaa ee uu qabtayntu wasaaraddaasi joogay waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaanu bilownay siyaasaddii ganacsiga oo aan hore u jiri jirin ama commercial policy ama trade policy loo yaqaano waxaanu dhammaystirnay oo hadda golaha wasiirada la horgeynayaa waa siyaasaddii SME-ga policy-ga ama siyaasaddii shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay sidii loo horumarin lahaa dabcan shirkadaha iyo private sector-ku dhaqaalaha dalka waxay ku contribute gareeyeen ama ay kusoo ku leeyihiin 80% bay runtii ganacsadu ay dhaqaalaha gelisa marka runtii in ganacsada aada loola shaqeeyo waa laga maarmaan dhankiisa isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mustafe gudane cali bile agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi yeelan doonto waxaanu ka warramay waxqabadyada uu qorshaysan oo wasaaraddani u qaban doono waxaana hadalladiisii ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi oo xilkan ii magacaabay waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay waana kaa gudoonna xilka insha allah waana ka soo bixi doonaa waxaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iga hooseysa agaasimo waxeedad u horeeyaan aan ka codsanayaa inay ila shaqeeyaan siday ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii iga horreysay ku dhowaadkii dhammaadkii xafladdaasi ayaa isaguna wax halkaasi ka hadlay isla markaasina xilalkii agaasime ugu kala wareejiyey labada agaasime wasiirka wasaaradda ganacsi warshadaha iyo dalxiiska xasan sacaada waxaanu sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddan yeelan doonto doctor asmaa waxaa wada shaqaynaynay muddo kooban baan wada shaqaynaynay laakiin si aan waxaan dareemaa inaan sanad wada shaqaynaynay baan moodaa markii waan istanshaan qaadnay sida fiican ee uu hawsha ila qabtay xil wareejintan ka dhacday gudaha wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ayaa waxay imanaysaa markii uu dhowaan madaxweynaha soomaalilan mudane muuse biixi cabdi uu soo magacaabay agaasimaha cusub ee yeelan doonta wasaaraddani waa khadar ismaaciil maxamed iyo cabdirashiid fahaye muqbahaya caalamiga badda asmar 4 TV magaalada hargeysa